kani waa buurama kaybal waxaa nagala socotaan waa bejkeena facebook iyo youtube fadlan haddii aad ku cusub tahay bejka facebooka soo follow garee haddii aad youtube ku cusub tahayna subscribe soo saar muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya sii la sheer gareeya waxaan u haynaa xushmad aada u ballaaran shirkadda Sultelco waa shirkaddii dhalinyarada shirweynihii afraad ee ICT-ga Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaanu kaga qayb galnay oo ka furmayay magaalada Boorame. Shirkadda Sultelco waa shirkaddii dhalinyarada, maadaama dhalinyaradu 70% ay isticmaalaan tiknoolajiyadda iyo internetka, shirkadda Sultelco waxay dhalinyarada u haysaa fursad aad iyo aad u weyn inay ka faa'iidaystaan adeegyada internetka ee qiimihiisu jaban yahay, xawaarihiisuna sarreeyo, sidoo kale ardayda waxbarata inay waxbarashadooda uga faa'iidaystaan qiimaha ugu jaban, xawaaraha ugu sarreeya. Shirkadda Sultelco waa shirkaddii ugu horreysay ee Soomaaliland laga aasaaso sanadkii 1993-kii oo hadda 2022-ka dib u soo curatay. Shirkadda Sultelco markii ay aragtay baahiyaha internetka ee dhalinyaradu ay u qabto inay internet ay access garayn karaan ay helaan oo qiimihiisu jaban yahay, xawaarihiisu sarreeyo, ayaa Sultelco waxay u haysaa adeegyadii dhalinyarada iyagoo ka faa'iidaysan kara adeegyada kala duwan ee shirkadda Sultelco, oo adeega khaasatan adeega internetka qiimihiisu jaban yahay, xawaarihiisuna uu aada u sarreeyo, iyo adeega cash plus-ka oo ah adeeg lacagaha la isugu diro, shirkadaha kale lacag ay ugu diri karaan, looga soo diri karo internetka, telefoonkooga kaga shuban karaan, sidoo kale ku hadalka ay ka dhex recharge garaysan karaan. Shirkadda Sultelco waa shirkad dhammaan baahiyihii dhalinyarada, baahiyihii dadweynaha ka haqab tiraysa inay si fudud u helaan oo affordable u access garan karaan. Sultelco waa shirkaddii, waxaan odhan karnaa waa shirkaddii dhalinyarada internetka ugu jaban ay ka isticmaali lahaayeen. Dhalinyarada waxbarata, scholarshipka dhalinyarada ka faa'iidaysata adeegyada online-ka, online wax ku barata, dhalinyarada kale live-ka ciyaaraha, waxyaalaha daawada, dhammaantood Sultelco ayaa diyaar u ah adeegyadooda. Dadweynaha magaalada Boorama runtii aad iyo aad ayay carwada uga soo qayb galeen. Runtii adeegyada shirkadda dhammaantood waan u bandhignay, si fiicanna way u soo dhaweeyeen. Ilaa iyo hadda dhalinyarada magaalada Boorame queue ayay shirkadda ugu jiraan. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waan wada shaqaynaynaa ilaa iyo inta carwadu ay ka dhammaanayso. Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada baan idin leenahay. Halkani waa Boorama Cable, waxaad nagala socotaan waa bejkeena facebook iyo youtube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bejka facebooka soo follow garee, haddii aad youtube ku cusub tahayna subscribe soo saar muuqaalkan
qof kasto si la gareeyo si la sheer gareeyo waxaan waynaa xushmad aad u ballaaran.